قدوميها بانك دحي سومالي لان علي إبراهيم جامع بغدادي وقيبا كميدا ورباهين تاكولها ديي حفيزك وكلها يهي مقانا دهر جيسا وحاو الشاقي إنو كروك عاي قيمها استعمال كشيلنك سومالي لان إسلامر كاسينا وهوسو دعاي سرف كالعاكتا دولار كمدونيكي وقدن بيسي بلس وحاو تلمامين آن هبا يراتي آني وحباوسو قدعين معيشة دكرة دوانا استعمالان ددوينوه ويدو هالكي سرف كتاقنا وليما ريسا waxaan u fariimay kala duwan oo diray ganacsatada iyo hay'adaha ku shaqada leh arrimahaasi banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo adeegsanaya awoodiisa sharciyeed ee ku qeexan qodobka 4 heer number 54/2012 oo tilmaamaya in banka dhexe uu mas'uul ka yahay dejinta sicirka gudaha iyo ilaalinta suuqyada sarifka lacagaha waxaan u qaadnay talaabooyin lagu xakameynayo isla markaana lagu ilaalinayo deganaanshaha suuqa sarifka taasoo keentay kor u kac ku yimi qiimaha shilinka Somaliland oo sidaan hore u sheegay kor u kacay 25% taasoo laga dareemayo dhammaan suuqyada jamhuuriyadda Somaliland haddaba inkastoo sarifka doolarku toddobaadkan oo dul fadhiistay 8,000 oo shilin oo shilinka landka ah haddana ganacsada waaweyn hudheelada meheradaha bakhaarada iyo retailer shopiska dukaamada yaryar waxay halka doolar ku dhufanayaan 10,000 oo shilinka landka ah waxaa iyaguna lamid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay jaamacadaha iyo dhakhtarada haddaba banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu u arkaa in sarifka doolarka ee ku saleysan Soomaaliland shilling 10,000 ay dul saaran tahay ilaa 2,000 oo shilin dulsaarka noocaasi waa xaraan aan waafaqsanayn ganacsiga xalaasha ah iyo shariicada islaamka sidaa awgeed banka dhexe Soomaaliland wuxuu cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada iyo ciddii kale ee khuseysaba inay sarifka doolarka ku saleeyaan sicirka uu suuqa ka taagan yahay oo aanay ku dhufan sicirkii uu taagnaa waqtiyo hore oo la soo dhaafay waxa kale oo aanu si xushmad leh ugu baaqaynaa hay'adaha dowladda ee arrinkana khuseeyo inay qaadaan talaabooyinka ku habboon ee lagu xakameynayo ganacsiga ku saleysan Waa Idris Bershiya, Televishanka Universal, Hargeysa.